waxa uu ku bilaabanayaa filimka <mimics> goor dambe oo habeenimo ah asxaab ayaa waxay joogeen xeebta iyagoo halkaas wakhti fiican ku wada qaadanayay qaarkoodna way heysayeen qaarkoodna way iska ciyaarayeen balse intaay halkaas ku baashaalayeen <mimics> waxay halkaasi ka heleen shee yaab leh waxayna bilaabeen inay sheegii yaabka leha ku ceerciyaaraan iyagoo dhaawac u geystay man <mimics> aysan garanaynin sheegaasi wax dhexdiisa ku jiray siday u badboodiyen waa ay daaleen iyagoo gawaaridoodii ku seexday habeenkii subaxdiina waa aysoo wada tooseen waxaana nala baryaa gabal lagu magacaaba marsha taasoo ka mid aad gabdha halkani joogay waxayna xalay ku huriday kuraasta lagu nastae xeebta yaalla xaaladeeduna waa ay kasii daraysay maadaama iyada xanuusneed weynama tegaysay balse gabadhii maarshaaad wax aragtay shambirkakusoo degaya dhulka shambirkaasna waa uu caafimaad qabay markii uu soo degaayay balse caradii dhulka ayaa bilaawday inay jiidato ama ay noogtay shambirkii ilaa ciiddii dhexdeeda oo ka gala shambirkii gabadhiina aad bay u naxday iyadoo walwashay asxaabtii maarsh ayaa markaas u sheegay inaysan laguheedan u ka dhigin maadaama dhulka ay qatar ka jirto balse hadalkii asxaabtooda ma aysana maqayay maadaama ay xanuusneed waxayna kabaa

laakiin hadalkoodiii ma dhegaysto waa wuuna soo degayaa laakiin ciiddi ayaa markaana qabsatay iyadoo markaan hul kala gashay sidoo kalena waxay markaana ku dhegeystaa maqaarkiisa ciiddiina waxay markaan dhaawac ugeysanaysaa jirkiisii oo dhan saaxiibadiisina waxay bilaabay inay baabuurkiisao kxiyaan si u caawiyaan saaxiibkooda laakiin sidoo kale baabuurkooda ayay u dhaqaaqi waayey laakiin sidoo kale meyd ka mid asxaabta ayaa markaan wax u tuuriya xaraag laakiin wiilkii waxay haysatay xaaladaan ncaadiyahayn iyadoo markaas ishiisii xitaa ay banaak u soo baxday sidoo kalena ciiddii ayaa markaasi laqday sigoo markaas dhulka shiiday dhammaan asxaabta markimiddaas arkeen aad bi u argagaxeen waxaana dhammaantood ii qorsheyna inay halkaani ka baxsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan sidoo kalena waxaana la barayaa wiil ugu magacaabay jonah wuxuuna doonayay inuu gaarigiisa halkaani ka dhaqaajiyo oayna halkaani ka wada baxaan laakiin gaarigiisa ayaa markaan u dhaqaaqi waayey hintaa kadib baxr ayna nin buuran oo caafimaad qabo oo ku dhex jiro fuusto ninka ayaa markaana bilaam inu dhaqdhaqaaqo asxaabkiisa ayaa markaan waxay ku dhahdeen fadan ha dhaqdhaqaaqin haddaad dhaqdhaqaado dhul ku dhacdo ogow aad dhimo doonta anikiina waxuu markaas leeyahay maxaa dhacay aniga mi aad ugu ciyharaysan laakiin isaga waa ku gar oo muusan arkin carradan dadkii baabiinaysay waa uuna hurdaa waqti hadarkaasi fuusaddan kudhexjurkeedana wuxuu markaan ku dareemayaa xanuun laakiin wiilka midda asxaabta ayaa markaas wux u sheegayaa inuusan isdhaqaajinin maxaa yahayd qof aya halkaan labo saacod gudahooda noogu imaan doonaa aniga ayaana wacay qofkaasi waxr ka dibna dhammaanteen halkaan wax ka badbaadi doonaa fadlan hadalkiiga dhegaysana dhaqhaqaaqaysa laftaada kugu badbaado laakiin middaas waxay yahayd sasab uo ku sabanekan oo keliya maxaa yeele maysjircidalkaagu imaanysa dhamaantooda halka a ku xayiran yihiin maasa saaiibkeeda ayaa dhammaan wa dadk usheegay maxa ta sababta ciid noo qabsan wasomarkii hore aan imanna maayleemidsamabataadnoo abasowmaredi malaga yaaaaaagahemaaaadaaaujia ua bilaab markaa ayliyoqoatogasomaaywjogqoa

in dhulka uu markaanu jiidto dadka intaa kadib gabar ka mid a asxaabta ayaa markaan waxay bilowday inay markaana sheegi ku toorto carrada sheygii ayaasa markiiba waxu bilaaby in uu shiiday dhulka intaa kadib saxiibkoodii john ayaa markaan wax uu sameeyey geesnimo isagoo markaasi bilaabay inuu markaani dhigto baalladi lagu dabaali jiray badda si uu markaas u gaaro halkai cuntada taallay wuxuuna si guul lagu dil socday baalladii lagu dabaalinaayo badda ugu dambeynteeni waxuu markaani gaari a kursiga ee kudiljiiftay gaba dhimaasha aheed laakiin baashi lagu dabaalinaaya badda ayaa bilaaday ina markaansibqato laakiin markii baashiisi abtiatar ayaa markaan soo wajahday maxaa yiri falaarihi dhulka ayaa bilaabay inay markaan calooshiisii soo gaaraan laakiin jon isga midaasi muusan kawarwelin isla markiiba wax markaasi fooli miiska waxaana jirtay boorso cunta ah u fudud halkaasi taallay sidoo kalena moos ayaa ku jiray sidoo kalena isagana waxauu bilaabay inuu cuno moski laakiin markii moski yuu cunay calooshiisa ayaa markaana bilaabday inay markaan nabaro tiro badan kasoo baxaan maadaama falaarihi dhulka ee markaasi saameeyeen dhammaan asxaabtiisana waxay bilaabay inay markaan argagaxaan markay midaan arkeen asxaabtiisi oomleed ayuu bilaabay inuu markaan uturturo dhammaan wixay cabbi lahaayeen aada bur u sii xanuunsanayay calooshiisana dhaawceel ayaa sii ziyaaday iyadoo bilowday inay qaraxdo oona dhiig kasoo daato dhammaan asxaabtiisana wey murgoodin iyaga ooyey wiilkii jonana waxuu markaani seexanaya amiiski isagoo markaan a xaladiisi <laughs> kasii daraysay intaa kadib gabadhii jona lasaarreed <laughs> gaarig ayaa markaani waxay bilowday inay raadiso taleefanadeeda si ay markaasi gargaar u dalbadaan laakiin taleefonadooda wxay kujireen boorsada boolsadan waxay kujirtay qaybta dambe ee baabuurka laakiin gabadhi ayaa markaan xeegoaasinaysa inay teleefonada soo bixiso

intay xaldaas ku jireen baabuur ayaa bilaawday inu ga soo muuqda meel foog baabuurkana waxa watinin booliisa baabuurka ayay bilaabay ina markaan uqayliyaan sidoo kalena gabdieel baaka fulasna way markaana ka dhaceysaa baabuurkii iydo markaana xaaladeeda atar ku jirto baabuurkaasna waxa saaraa nin askari ah ninkii markoo dadkaan arka aadba ula yaabay waa uuna soo dhaqaajiy isagoo markaan ugudabeytu yimid asaabtii wuu markaan kasoo degayaa gaarigii maadaama isagoo uu wati kababuud ah ma aysan saameynin carrada wuxuuna markaann dulyimid ninkii johnah ahaa markuu xaaladiisa dhaawacaaha arkayn aad bu ugu naxay intaa kadib waa uu soo baxaya sigoo markaas uu maanaya ninkii buurina u fusaddo kudhex jiray wuxuuna markaas kudiya inu ninkii fusado ka saaro laakiin middaasi waa uu awoodi waayay ninkii booliiskana dadkani qaabkai u dhaqmiyaan aad bu uula yaabay waxaan markaas ku yidhi maxaa idinkudhacay maxaanasdan ugu dhaqmaysaan ninkii askarigaaya bilaab in markaana dhaaajiyolakiin asxaabtii ka saareed y markaana bilawda ina ninkii wax u sharxaan a markaas u sheegaan xaaladda halkaana ka jirta laakiin isaga midaasi waa aamini waayey laakiin ninkii intay wax kadhaadhicinayaan furiiis aya markaas bilaabn hulka ku dhaco ninkiina wax uu doonaya inuu furii soo qabsado laakiin gabarkamida dadka ayaa wxay u sheegtay inuusan furahaasi demdam u laacin

iyadoo markaan ugu dambaytii ee caradai laqday asxaabtiina waxa markaan kusii adkaatay xaaladda iyadoo markaa ay noqdeen shan qofood oo keliya labana meel ayay saarneed labana baabuur ayay saarneed halniyna fuusta ayuu ku jiray wayna kao welisiin markaana qaabka y halkaan ku baxsan lahaayeen sidoo kalena qofka u yimid oyag ay garab ku sugyeen sidaasay ku dhintay intaa kadib gabadhi dooneysa in qaybtii dambe ee baabuurkii furtu waxa markaana soo gaaray dhaawac saaxiibteeda ayaa markaas waxay u sheegaysaa asxaabtii

inkastoo maqluuqii caddad ku jiran oo markaana dareemaya inuu qof alkaana kusoo dhici doono wuxuuna sugaayay ninkaasi gabdhihiina waxay markaana is weydirayaan qaabkii ay ku badbaadin lahaayeen saaxiibkoodii johna kaasoo dhaawac ahaa waxaana markaana soo qaadinayaan bertii ay gabadhii ugu imaanaysay waxaana bilaabay inay markaana berti ku soo socdaan ugu dambaytiina laba ka mid a gebdhii ayaa markaana waxay soo gaariyeen halkii uu joogay wiilrkii johnha ahaa gabadhii dhaawachaed ayaa markaana hertay وحنا بالله <سؤال> دنا مركان روح خصوصا عطاء إنك سوق عن تلا لو عيادون ليك دادنا جاي لكن ليك هذا مركو تفقه وبارك يا مركان سو بودا جاي وقد بيتي أنا قبل يوم مركان كل عيسى هالك يا مركان فو شيء بس مركي يوم مركان روح العذاب عذاب وح مركان جيتنا مخلوقه سوق بالله بينه مخلوقه مركان كاسكو أنا قبل دي لما أنا قبل إنك فصل كجرو مدرسات بأول ولين نكينا بالك روح كجرا يا مركان بالله بينه سوق صور أو نفوسه الصق قبصدار قبل <applause> هنا واحد باللعب إن صاحب كودي مركان كاروف ذيان لكن قارجو ذي يوم مكاني داوي

waxaan maraa soo hartay nikii jonaae aaabilo keliya gabadhii markaan oris edaawada sooqa ayaa bila markaan aada u naxdo sidoo kalena waa ay wareertay waxay markaas kudheceyagaarigamra ku cadataa marala noqotay jonaawaqtaaarkaasdhaawa ayuu ahaa سيدوك كان صاحبته دي واي صوح سنيد ودا بيتين وحمرك الله قاريا هبينكي هبينكي سقدي لحانا وحمرك كان صوك عيسا قبل يسوي حيسي إذا ماركان الله ميرك دي دي بوهي لكن مخلوق ايا دربدي بصوي الرأي سيدوك الله مخلوق افتيما ياي وحونا دونا إنو أصحاب تانهر تسو أفجرا لكن أصحاب تي أمريكا نو باسين لكن عاكمة الدباسيكي كي وحمر كان دفع يبهل كي سوق مركز تدون إنه نفتي سبب بهذه لكن مركز هل يا أو صهرى هل عجى أمريكا قبل يبلغ إنه لو كشبتا كدب أمريكا أنت كدب بهل كي أمريكا هنا قبتي سوق أمريكا سو العادي هين وحنا الباب كي حرتان سأمريكا سو قبل مخلوقي لكن مخلوقي آب وحناقي maadaama markaan isagii la gubay laakiin ugu dambayntii maqluuqiig waxaa baahbiyey debkii isagoo markaan halkaas ku dhintay gabdhihiina markaan waxay dareemeen nefis iyagoo markaan ugu dambeynta hurdo la dhacay subaxiina qof ayaa bilaab inu albaabk ku soo garaaco waxaa uu nahaa gargaaro iyagu u gargaarayay kaa ka soo baxay badda waxaan markaas ku yidhi soodega maxaanigu dhacay waxayna bilaabeen labadii galboed markii ugu horreysay inay caguuhda dhulka dhigaan laakiin ninkii u yimid wax markaana arkay inninkii joonaha oo mar hore dhintay maxaa yeeley intay nafta ku jirtay waa uu waayay wax gargaara waxaana dhammaan asxaabtii ka badbaadiyay labadaas gabloed oo keliya sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in baalkaale markii horaba uu ku jira gunta biyaha waxaana markaane halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta muuqaalkeena wax waa mid aadu xiso badan intaan muuqaalkaale madka xiso badan kulmi doonnos idaaso nabaadiino